من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. درسي ما أنتو حكب الله بنا يا باللغة سورة ليلة هذا سورة النساء سورة داسنا وسورة مدنية ay kamid tahay suuradaha dhaadheer ee quraanka ee suurada waxa aad ugu jira yani ahkaam sharci ah taas oo habeynaysa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ee muslimiinta waxay si xoog leh suuradu uga hadlaysaa arrimo ku saabsan dumarka iyo guriga iyo qoyska iyo dawladda iyo bulshada inta badan suuradu waxay ku saabsan tahay oo ay ka hadlaysaa mowduuca haweenka saasa waxa lagu bixiyay suuradii haweenka taasi waxay ku tusaysaa marka diinteena islaamka makaanada ama darajada ama booska qiimaha leh ay haweenka dejisay maxay yahay quraanka oo ah manhajka yani nolosha ee dadka muslimiinta ay leeyihiin markii suurad kamida suuradaha ugu dhaadheer manhajkaas yani lagu magac daray haweenka waxay ku tusaysaa meel xoog leh oo aad iyo aad muhiim u ah inay kaga jiraan bulshada suuradu waxay ka hadlaysaa ku bilaabaneysa xuquuqda haweenka iyo agoonta gaar ahaan gabdhaha oo agoonta ah oo agoonnimadkaas yani ay dhici karto marka qaarkood in looga faa'iideysto xagga guurkooda iyo xoolahooda oo la qaato si marka looga celiyo ayay suuradu si toos uga hadlaysaa waxay ka hadlaysaa suuradu oo kale dhaxalka iyo sida loo qaybiyo dadka yaa dhaxalka iska yaa la siinaya suuradu waxay kale ka hadlaysaa xiriirka qoyska ka dhaxeeya rag iyo haweenka oo uusan ahayn xiriirkaasi xiriir xagga jasadka ah iyo xoogaaga yaree shahwo gudashada ah inuusan arrintu intaa ku koobnayne ay tahay xiriir bini aadamnimo meherka la siinayo haweenkana macnihiisu maaha ijaar lagaga ijaaranayo yacni xubintooda taranka ee waa adkayn la adkaynayo jacaylka iyo xiriirka dhex maraaya labada qof calaamad looga dhigaayo xuquuqda la isku leeyahay suuraddu ka hadlaysaa rag iyo haweenka haddii khilaaf uu yimaadana sida loo xaliyo ayay suuraddu ka hadli doontaa kadib suuraddu si xoog leh waxay yacni waxaan baaraynaysaa munaafiqiintii yacni mu'miniinta dhibaayay calaaqadaha ka dhexeeya dowladda muslimka iyo dowladda aan muslimka ahayna midda kula dagaalamay iyo tan kula dagaalamaynina way ka hadli doontaa ugu dambaysa suuraddu waxay kusoo gabagaboon doontaa nasaarada ama kuwa kristaanka sida ay u baadiyaysan yihiin iyo nabi ciise arrintiisa meesha ay ka istaageen iyo sida ay tahay magaca loogu bixiyay suuratu nisaana waa yacni ka hadalka ay ka hadlayso mawduucyo badan oo suuradda ay tilmaamayso bismi illaahi araxmaani araxiim bismi illaah ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan allih araxmaani naxariista guud lahaa allih araxiim naxariista gaaraanaad lahaa yaa ayuha annaasu dadow ittaquu rabbakum rabbigiin ka cabsada alladii rabbigii khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxidatin hal naf oo keli ah alleh idinka abuuray wa khalaqa abuuray minhaa nafta xaggeeda zawjahaa xaaskeediina u sameeyey wa batha faafiyey minhumaa labadoodii naftii markii hore la abuuray oo nebi aadam ah iyo tii dambe oo gadaal laga abuuray umuna xaawo ah labadoodaas xaggooda ka faafiyey rijaalan kathiiran rag badan iyo wa nisaa'an iyo haween badan wataquu llaha ilaahay ka cabsada alladii allihii tasaa'aluuna aada isku weydiisanaysaan bihi asaga walarxaama qaraabadana ka cabsada inaad goysaan ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiinna raqiiban alla ilaalinaaya ayuu ahaaday yacni nidaha ama u yeeritaanka waxaa loo dhawaaqay dadka oo dhan waxaa la xusuusiyey dadku inay asalkoodii isku meel ka soo jeedaan meesha ay ka soo jeedaanna ay tahay nebi aadam oo markii hore ilaahay u dhoobo ka abuuray kadibna yacni isaga feedhiisii uu umuna xaawa uu ka abuuray labadaas oo haddana intii la isu guuriyey caruur iyo taran halkaas ka bilaabay bini aadamka oo dhanna sidaa ayuu ku socdaa marka asalkiinnina xusuusta ilaahaygii saa idiin abuuray ee adduunkan idin keenayna ka cabsada waxaad kalood yacni ka cabsataan xiriirka idinka dhexeeya oo habka wada dhalashada iyo qaraabanimadka waa arrin aad iyo aada u weyne bulshadu inay isku xirnaato oo ay walaalo ahaato oo ay is-xiriiriso
oo bulsho fiican ay noqoto yaa waxaa laga soo bilaabayaa meesha ugu hooseysa sida la isugu dhow yahay ee la isula dhashay haddii la isu xiriiriyo yacni dadka ama bulshadu dhibaatadu way ka baxaysaa laakiin markii la isgooyo waxaa soo baxaya dad badaa'an oo aan waxba haysanin oo dhibaataysan laakiin dad walba haddii dadkooda dhibaataysan ay ka warqabi lahaayeen yacni dhibaatada way yaraan lahayd marka yaa ayuhannaasu dadow ittaquu rabbakum rabbigiinka cabsada alladii rabbigii khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxidatin hal naf oo keliya idinka abuuray wa khalaqa abuuray minhaa naftii waaxidada ahayd xaggeeda zawjaha naftaas xaaskeeda ayuu abuuray yacni ragga iyo haweenku sida ay isu dhammaystiraayaan markii nebi aadam la abuuray noloshu si ay u dhammaystiranto ilaan hal dhinac ayaa abuurane dhinac kale oo dhammaystira ayaa loo abuuray oo haweenka ah marka hadda markii ragga iyo haweenka xiriir ay samaynayaan oo isguursanayaan oo ay qoys dhisaayaan waa arrintii oo mar kale la soo celiyey ninkuna wuxuu u taagan yahay oo uu matalayaa nebi aadam ayuu matalayaa gabadhuna waxay matalaysaa umuna xawaa halkaasaa tarankii horay u bilowday ayaa lasii dhammaystirayaa meesha keli ah ee sharciga ah ee la rabo in lagu tarmana waa meeshaas iyada ah marka dadow asalkiin halkaasaad ka soo wada jeedaane allahaa sidaas idiin abuuray allahaas ka cabsada markuu abuuray naftaas keligeed oo nebi aadama wa khalaqa uu ka abuuray minhaa nafta xaggeeda zawjaha xaaskeedii oo umuna xawa ah labadaas ayaa la isku daray waa la isu guuriyey markay isguursadeen waxaa ka dhashay ubad ayaa ka dhashay wa batha ilaahay wuu faafiyey minhumaa xaggooda wuxuu ka faafiyey rijaalan kahiiran rag badan ayuu ka faafiyey iyo wa nisaa'an iyo haween badan oo ilaahay xigmaddiisa yacni waakaas waa laisgarab socdaa haddii rag keligood yacni laga dhigi lahaa noloshu sida maanta ay tahay ma aysan ahaateen haddii haween keligood ay noqon lahaayeenna sidoo kale noloshu mayna toosteen noloshu si la isu dhammaystiro ayaa labada dhinac ayaa la isu sameeyey marka lama kala maarmo waxaan la rabaa marka si sharci ah oo sida ilaahay uu jideeyey ah in dhaqanka lagu saleeyo marka ilaahay wuxuu faafiyey labadii ugu horreysay ee uu abuuray rijaalan kahiiran iyo wa nisaa'an iyo haween badan wattaquu allaha ilaahay ka cabsada alladii allihii tasaa'aluuna aada isku su'aalanayseen bihi asaga yacni ilaahay waxbaa la isku weydiistaa oo ruux markuu rabo ruux kale oo walaalkee inuu wax weydiisto wuxuu yidhaahdaa ilaahay yaan kuu weydiistay e ilaahay dartii waxaas igu sii ilaahiga aad yacni dadka wax ku weydiisanaysaan ee sababtiisa aada wax ku helaysaan ama ammaanad ay ku imaanayso oo ruuxii marka raba in la dhaariyo ilaahay lagu dhaariyo ilaahay baan kugu dhaariyey arrintaas iyadaa ma ilaahay baa kula og hadduu yidhaahdo ilaahay baa ila og waa la dhaafaa waa la aaminaa marka allah aad waxna isku weydiisataan iskuna dhaarisaan allahaas ka cabsada wattaquu allaha ilaahay ka cabsada alladii allihii tasaa'aluuna aada isu su'aalanayseen bihi asaga wal arxaama raximkana ka cabsada yacni raximka cabsida laga cabsama macnaheeda waxay tahay yacni wal arxaamana ka cabsada wattaquu larxaama an taqdacuuha inaad goysaan maxaa yeelay qaraabanimadku iyo wada dhalashadu ilaahay agtiisa wax weyn ayay ka tahay oo markii wada dhalashada iyo isku xirnaanshaha ilaahay uu dadka si u sameeyey yaa raximkii oo la suureeyey yaa waxaa la yidhi carshiga ayuu ku dhegay raximkii qaraabanimadkii markaasa in hoos uu soo dego oo dhulka uu yimaado oo xiriirkii dadka ka dhexeeyey iyo qaraabanimadkii uu yimaado ayuu diiday halkeen aadi buu ilaahay way igoynayaan haddaan hoos tage markaasa ilaahay wuxuu ku yidhi miyaadan raalli ku noqonaynin inaan xiriiriyo ciddii ku xiriirisa inaan gooyo ciddii ku goysa miyaadan raalli ku noqonaynin sidaasaa marka raximkii iyo qaraabanimadkii ayuu dhulka ku yimid marka ilaahay ballanqaadkiisa ayay qaraabanimadku ay haysataa ciddii qaraabada u kaalmaysa oo garab istaagtana ilaahay baa garab istaagaya u kaalmaynaya ciddii qaraabada goysana ilaahay ayaa goynaya marka ka cabsada qaraabada inaad goysaan wal arxaama raximkana ka cabsada qaraabada inaad goysaan in allaha ilaahay kaana wuxuu aday calaykum korkiina raqiiban ilaaliye ayuu ahaaday ilaahay subxaana waardiye ayuu idinka hayaa inaad qaraabadii goynaysaan iyo inaad xiriirinaysaan inaad ilaahay ka cabsanaysaan idan ka cabsanaynin ilaahay wuu idiin jeedaa wa aatu lyataama amwaalahum agoonta yacni bulshada waxay ka mid yihiin qaybta tabarta daran ayay tusaale u yihiin maxaa yeelay waalidkii xanaanayn jiray ayaa ka dhintay xoolihii uga dhintay caruurtii maadaama ay yaryar yihiin ma dhaqaalaysan karaane waxaa waajiba dadkaas muslimka ay la joogaan inay u dhaqaaleeyaan xoolaha ilaa ay ka soo weynaanayaan markay soo weynaadaan oo ay gaaraan waqti ayaga xoolahooda ay qabsan karaan xoolahoodii in la siiyo ayaa la rabaa ilahay marka wuxuu leeyahay wa aatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum xoolahooda siiya agoonta xoolahooda siiya yacni ka nooleeya yacni dhar uga soo gada u dhaqaaleeya xoolahooda siiya agoonta wa aatuu lyataama agoonta siiya amwaalahum xoolahooda walaa tatabadaluu ha kaga bedelanina alkhabiisa kan xun bidayibi mid wanaagsan yacni ha kaga bedelanina yacni laba macnaa lagu fasiray waa mid eh yacni xoolaha agoonta inaad qaadato
waa shay xaaraan ah oo ma banaano. Khabiiska marka la sheego waa xaaraanta, dayibkuna waa shayga xalaasha ah. Marka adiga oo yacni xoolahaagii oo xalaal ah inaad intaad yacni bedesho, mid aad ku soo bedelato ood qaadato oo agoontii xoolaheeda xaaraanta ah in la qaata ina banaan aad qaadatid ha yeelina. Amase yacni marka qaarkood waxaa dhici karta in agoonta neef fiican uu u joogo, qofkan dhaqaalaynaya xoolahoodana neef xun uu u joogo, ama loo ha ahaado ama ari ha ahaado ama geel ha ahaado, inuu marka qofkii xoolaha dhaqaalaynaya uu sameeyo kii sii xumaa intuu qaado inuu xerada agoonta ama tirada agoonta ugu daro u yidhaahdo neefkan ayaan ugu bedelay, kooda fiicanna inuu isaga soo qaato uu yidhaahdo neefkan anaa qaatay. Marka markii leed maxaa saa u yeelaysaa, wuxuu leeyahy neef unbaa neef ku bedelay anu maanaa neef la-aan dhigay, marka maadan dhigin neef la-aan, laakiin labada neef ayaa kala fiican, marka saasna ha yeelina. Waxaa la rabaa wax saxa in lagu tacaamulo, oo aatul yataama agoonta siiya, amwaalum xoolahooda siiya, walaa tatabadaluu ha bedelinina alkhabiisa kan xun bitayib mid wanaagsan ha ku bedelinina. Oo mid mathalan idinka aad haysataan oo xun oo xoolihiina ka mid ah oo caata ah oo xun intaad siisaan agoonta midkooda oo buurin oo fiican oo dayib eh ha qaadanina idinka, leanna saas khiyaano ayaa ku jirtee. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum xoolahooda agoonta xoolahooda ilaa amwaalikum xoolihiina aad kusoo darsataan, yacni ha samaynina intaad xoolihii agoonta soo qaadataan ood xoolihiina kusoo dartaan xoolihii agoonta iyo macal xoolihiinii oo dhan inaad wada dhammaysaan ood cuntaan, saas ha yeelina. Yacni intii laga ogol yahay in laga cuno way noo imaan doontaa, oo qofka yacni agoonta xoolahooda dhaqaalaynaya waxbaa looga ogol yahay, maadaama isagan howlshiisii uu usoo beerdareeyey oo ayaga dhaqaalahooda uu ka shaqaynayo. Qofkan waa bini aadame, dhagax meel la dhigay ma ahe, nolol ayuu baahan yahay. Wixii looga ogol yahay ee si uu ugu dhaqaalayay oo ijaar ah waa looga ogolaanayaa, laakiin xoolihii intuu iska soo qaato kis yaroo isaga u haysto oo kiisa intuu ku darsado labadiiba uu isku dhex cuno oo xoolihii eber ay noqdaan, saas lama ogolo. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum xoolahooda ilaa amwaalikum xoolihiina, innahu kaana wuxuu ahaaday arrinkaas haddaad saas samaysaan oo xoolihii agoonta aad dhammaysaan idinkoo xoolihiina ku dhex dhameeyey, innahu kaana arrinkaas wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran oo aada u weyn ayuu ahaaday, ee saas ha yeelina. Wa in khiftum allaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxay kusoo degtay sidaa laga soo wariyey Curwa bin Zubayr, wuxuu weydiiyey sayida caaisha radiallahu canha aayadan ayuu weydiiyey, wa in khiftum allaa tuqsiduu fi lyataama, markaasa waxay ku tiri yabna ukhti walaashay wiilkii ay dhashay waxaa jiri jirtay agoon, gabar agoon ah oo ruux yacni uu korinayo oo gurigiisa ay joogto, maalkiisa iyo maalkeeda intuu isku dhex darsado yaa wuxuu jeclaanayaa yacni quruxdeeda yaa wuxuu rabaa iyo maalkeeda inuu isku darsado. Markaasa wuxuu rabaa inuu guursado asaga oo aan meherkii la siin jiray gabdhaha aan siinin, meher la-aan ayuu iska guursaday, wuxuu anaa ku koriyey meher yacni kuma siinaya, saasuu isaga guursanayaa. Arrintaas ayaa loo diiday ilaa inay cadaalad sameeyaan ma ogiye. Waxaa la amray kuwa kale ee gabdhaha kale ah ee aabayaalkooda ay joogaan, kuwaas guursada, kuwaas ayaa idinka fiican intii aad dulmin lahaydeen gabdhaha agoonta ah, maxaa yeele kuwaas haddii aad xumaysaan aabahood ayaa joogo intay u dacwoodaan ayuu idinka celinay, wuxuu leeyay gabadha ama si fiican u dhaqo ama ii siidaa, laakiin middan aabaheed oo dhintay cid ka celinaysa ma ay jirto. Marka sidaas daraaddeed haddii yacni aydan cadaalad samaynaynin oo meherkii aydin siinaynin, meherkaasi aydin siinaynin daraad intaa iska daysaan mid kalood meherkeeda siinaysaan oo aabaheed udan kula xisaabtami, taas aada. Marka waxaa wa in khiftum haddaad ka cabsataan allaa tuqsiduu inaydan garsoorin, wa in khiftum haddaad cabsataan allaa tuqsiduu inaydan garsoorin filyataama agoonta oo gabdhaha ah guurkooda inaydan ku garsoorin oo meherkooda aydan siinin oo cadaalad aydan samaynin haddaad ka cabsataan. intaad ayaga iska daysaan gabdhahaas cadaalad darrada aad rabtaan inaad ku qaadataan, leanna dhib ayaa idinka soo gaari eh, fankixuu guursada maa daaba lakum wixii idiin fiicnaada min annisaa'i haweenka mathnaa laba labo iyo wa thulaatha iyo saddex wa rubaaca iyo afar, yacni ama laba guursada ama saddex guursada ama afar guursada gabdhahan agoontaan iska daaya. aayaddan qaybtan waxay ka hadashay nikaax siduu u bannaan yahay iyo xuduudda in la guursaday oo qofka yacni oo yacni isu keena haween ah inta la ogol yahay. waxaa asal ah oo ugu yacni ah mid inuu guursado haddii uu awood u leeyahay inuu laba ka dhigana inuu laba ka dhigo, haddii uu awood kale usii leeyahayna saddex, haddii uu sii leeyahay awood kalena afar uu gaarsiiyo, laakiin afar wax ka badan lama ogolo. yacni arrintan iyada oo haween badan in la guursan karo wax islaamku uu bilaabay ma aha, horey ayay u jiri jirtay casru jaahiligii
haween badan ayay guursan jireen laakiin xuduud ma ayna lahayn haweenkoodu yacni waxaa dhici karta boqol inuu iska guursado ninku dhanka kale furriinku ma uusan nidaamsanaynoo intuu furo oo uu soo ceshto oo uu furo uu soo ceshto weligiiba kun marna ha ahaatee saa unbuu ku hayn jiray islaamku markuu yimid arrintaasoo dhan wuu habeeyey wuu nidaamiyey middii iska furayda intuu doono guursan karaada ahayd waa la xadiday waxaa la yidhi afar lagama badin karo weliba shuruud ayaa ku xiran afarta markii la guursanaayo dhanka kale oo furriinkii ah oo iska furaana asna tira loo yeelo waxaa la yidhi saddex mar ayay arrintu ay tahay saddex dalqadood ayaa laga dhigay ka badan maya laba mar hadduu intuu furo marka saddexaad inuu ama soo intuu soo ceshto oo haysto oo uusan iska sii daynin iyo haddii markaan uu furay inaysan usoo noqonay ilaa nin kale uu ka guursado ayaa lagu xadiday marka islaamku wadci jiray ayaa sidii ugu fiicnaed ayuu u nidaamiyey jaanibkan ah haween badan maxaa loo guursanaa mise ma la guursan karaa oo hadda laga yaabo mustashriqiinta iyo gaalada inay islaamka ku duraan yacni si caqli haddii looga hadlo waxay tahay ilaahay subxaanahu xikmaddiisa ragga iyo haweenka waxaa bata mararka qaarkood haweenka ayaa bata asbaabaha ay dagaaladu ka mid yihiin oo ay ku bataan oo nimanka markay isdagaalaan oo in badan oo ka mid ay dhintaan oo haweenkuna ay dagaal ayna gelin haweenku way soo haraayaan sidii ka dhacday matalan dagaalkii labaad ee adduunka oo kale jarmalka markii dagaalkii u dhammaaday waxaa soo baxday haweenku inay ka badan yihiin ragga oo halkii ninba ay kusoo aadayso ilaa ugu yaraan saddex haween inay kusoo aadaayaan haddii dhibaatadaas oo kale ay dhacdo xal ayay u baahan tahay see loo xalina marka waxaa loo xalinayaa sida islaamka ugu fiican oo ah yacni inta dheeriga ah intii ay meel cidlaa taagnaan lahaayeen oo yacni adduunka noloshii ay ku qaadan lahaayeen ee reernimadka iyo hooyanimadkii ay yacni laga xaaraantinimayn lahaa in guri loo sameeyo oo raggii yaraa inay mid walba inta uu qaadi karo ilaa afar laga gaaro in la isqaado oo marka sidaasay kafaalo ay meesha ku imaato waa mushkilo lagu xalinaayo dhibaato dhacday gaaladu waxay sameeyeen si kale u xalin waxay yidhaahdeen hal unbuu guursan karaa kuwa soo haray ee bannaanka taataaganna waxaa u furay inuu saaxiib la noqdo marka qadiyadooda dhan waa sidii xoolihii oo kaleo waxay u qaateen un waxoogaaga yara shahwada ee markaas ah inay un qadiyadu ay tahay islaamkuna qadiyada shahwada ujeeddada loo socdo iyada ma ahee waxa ka dambeeya ee ubad fiican oo ilaahay caabuda ilaahay inuu abuuro in la raadiyo ayaa la raba oo ilahay wuxuu uhi wabtaquu maa kataba allahu lakum marka gabar walba waxay xaq u leedahay adduunka inta ay joogto inay nolol hooyanimo inay hesho haddii marka raggiina uu yaraado gabdhihiina ay bataan hooyanimadkii gabadhu ay heli lahaydna la yidhaahdo hal xabba lagama badin karo intii soo hartay waa mushkilo bulshada haysato oo xal u baahan sida uu islaamku uu xalliyay ayaana ugu fiican marka marka waxaa la yidhi fankixuu guursada maa daaba lakum wixii idiin fiicnaada oo min annisaai haweenka oo xalaasha idiin ah mathna ama laba guursada wa thulaatha ama saddex wa rubaaciya ama afar yacni layskuma dardaraayo oo lama dhahayo mathna laba iyo wa thulaatha saddex laba saddex markii lagu daro waa shan wa rubaaca markii afar lagu sii daro waa sagaal oo sagaal baa banaan sida dadka qaar laga sheegay inay yani inxiraaf u geliyeen ma ahee arrintu waa sidii ah mathna labo wa thulaatha ama saddex yacni labo qof ama saddex wa rubaac ama afar fa in khiftum haddaad cabsataan anlaa tacdiluu inaydan cadaalad samaynin oo haddii aad tacadudka samaysaan oo labo iyo saddex iyo afar aad guursataan haddaad ka cabsanaysaan inaad cadaaladda aad samayn weydaan fa in khiftum haddaad cabsataan anlaa tacdiluu inaydan cadaalad samaynin fa waaxidatan mid fa alzimuu waaxidatan mid iska laazima ruuxii tabartiisu yacni hal unay wadi karto hashii ha iska ag fadhiyo fa waaxidatan hal aw maa malakat aymaanukum ama gacantiinu wixii ay mulkiso oo haddii ay jiraan marxalo la yidhaahdo addoommo laleeyahay hadday jiraanna inuu mid guursado inta kalena addoommo uu ka dhigto maxaa yeelay xuquuqda haweenka oo la guursaday iyo midda addoonnimadu waxoogaa farqi ayaa u dhexeeya hadda laakiin maba jirtaba cid hadda laleeyahay oo waa addoon laleeyahay ma ay jirto dadko dhan xor ayay noqdeen laakiin hadday jirto hal haddaad cabsataan inaydan cadaalad samaynin ama wixii kale oo gacantiina soo gala oo mulkulyimiin la yidhaahdo daalika arrinkaasoo inaad hal iska laasimtaan oo hal iskala joogtaan oo aydan haween badan guursan haddaydan tabarteeda lahayn daalika taasaa adnaa u dhow allaa tacuuluu inaydan jowr falin ama ina cadaalad xumo aynan ku dhicin wa aatu nisaaa haweenka siiya saduqaatihina meherkooda nixlatan siisma siiya yacni meherka gabdhaha la siinaayo waa waajib in la siiyo ay tahay lagama inkiri karo looma diidi karo waxa loo siinaayana yacni waa calaamad caddaynaysa qofkan waa wax qalbiga ku jira waxa uu sheeganayo oo jacayl ah inaad jeceshahay maxaa caddaynaayo waay macnaha dadkana waxa ugu jecel yihiin xoolaha ugu jecel yihiin insaanku siisa buu xoolo jecel yahay xoolihii uu jeclaa arrintii uu u quuray ee uu yidhi inaan jeclahay gabadhan waxa u daliila waxaan diyaar u ah inaan meher bixiyo oon ku caddeeyay jacaylkeeda sidaas waay meherku ee ma aha wax la gadaayo oo gabadhan yacni lacagtaan la siiyay lagu soo gatay ma aha waatu nisaa'a haweenka siiya saduqaatiina meherkooda nixlatan siisma siiya fa in dibna lakum haddii ay idiinka ogolaadaan can shay-in shay oo minhu meherka ka mid ah nafsan nafsad ahaan haddii ay dhiib u noqdaan oo raalli ayagoo ah ay damcaan inay idin siiyaan fa kuluuhu cuna shaygaas ay idin siiyeen ee meherka ka mid ah hanii-an xaal uu yahay mid bogaadsan
oo yacni xalaal ah mari'an oo dhuun mar leh oo idin cunta maaya, yacni meherku waa waajib gabdhaha in la siiyo ayagaa iska leh. Qofka markaa haddii masalan meherkii lagula heshiiyey lacag, lacagtaasi gabadha ayay u waajibtay. Haddii aroos uu dhaco oo is arkaana meherkii oo kaamila ayaa qofkii ku waajibay. Haddii ayagoo aan is arkin yacni la kala tagana, meherka nuskiisa ayuu bixinayaa. Marka saas daraaddeed waxaa la yidhi waatu nisaa'a haweenka siiya saduqaatina nixlatan siisma siiya, fa in dhibna hadday dhib noqdaan lakum idinka can shayin shay oo minhu, yacni meherkii aad u qadarteen eed siiseen qaar ka mid a haddii ay raalli idinka noqdaan nafsan xagga nafsadda hadday saas idinka noqdaan, fakuluuhu cuna qaybtii ay idinka siiyeen hani'an isagoo bogaadsan, oo bogaadsan macnaheedu waxay tahay isagoo xalaal ah oo mari'an dhuun mar leh. Walaa tu'tu sufahaa'a, maangaabka ha siinina amwaalakum xoolihiina ha siinina. Maangaabka xoolihiina ha siinina waxaa loola jeedaa yacni dad waxaa jira yacni xoolo ilaahay uu dhiibay, laakiin habka ay u dhaqmaayaan ayaa hab wuxuu yahay ah yacni ayna maamulan karin, oo haddii ay suuqii aadaan waa lasoo dhacayaa oo yacni wixii tartiib loo gadan lahaa ma yaqaanan si wax loo gorgoriyo. Kuwaasoo kale waxaa loo magacaabaa cid u maamusha maalka suuna uga dhammaanay, maxaa yeele maalku waa maal caama dadka, inkastoo qof khaas uu leeyahay, laakiin haddana inuu dhaqaalihii hoos u dhaco oo meel cilla uu ku dhaco bulshadii oo dhan ayuu saameyn ku leeyahay. Marka saasaa looga cabiray maalkiina, ee waxaa laga wadaa xoolahooda ayagu ay leeyihiin sufahada ha laga xajiriyo. Marka walaa tu'tu sufahaa, walaa tu'tuu ha siinina asufahaa'a, kuwa sufahada ah ee aan maalka sida loo maamusho aan aqoonin, amwaalakum xoolihiina allatii xoolahaasoo jacala allaahu ilaahay uu yeelay lakum idinka qiyaaman mid noloshiina ay ku taagan tahay. yacni maalka waxaa leedahay almaalu waa casab alxayaa, maalku waa noolosha ayuu lafdhabar ka yahay. Marka inuu dayacmo lama ogolo, xataa ruuxi sida gaarka u lahaa si aan fiicnayn inuu ugu tasarufo looma ogolo. Sharci ayaa ka yaala oo waxaa la yidhahdaa safiih, safiiga xukunkiisuna waxaa la yidhahdaa maxjuuru calayhi, waa in laga xajiriyo oo laga celiyo. Qof ayaa loo magacaabi oo u maamuli, qofkaasaa tartiib tartiib wuxuu rabo ugu soo gadaaya. Marka maalka ilaahay uu idinka dhigay noloshiina midda ay ku taagan tahay oo lafdhabarka u ah, kuwa aan maamulan aqoonin ha siinina si ayna idinka dayicin maalka. walaa tu'tu sufahaa amwaalakum allatii jacala allaahu, maalkii ilaahay uu idinka dhigay lakum idinka qiyaaman, istaagid uu idinka dhigay oo noloshiina ay ku taagan tahay. warsuquuhum fiiha risqi siiya, warsuquuhum risqi siiya yani ka biila fiiha maalkii, yani qofkii safiiga ahaa ama maxjuuru calayhiga ahaa maalkiisii markii lagala wareego oo la yidhahdo hebel ayaa kuu maamulaya, kii loo dhiibay ee maalka u maamulayay yacni inuu gaajo ku dilo oo uu yidhaahdo waxba ku siin maayo meesha ma taallo, waa inuu raashin usoo gado oo wixii biil uu baahan yahay sida caadiga ee dadku ay u biishaan oo kale inta kaga filan waa inuu ka siiyo. Marka warsuquuhum risqi siiya fiiha maalkii, waksuuhum marasheeya oo yacni dhar uga soo gada, waquuluu dhaha lahum ayaga qowlan hadal macruufan oo wanaagsan, oo markii ay wax idin weydiistaan ha dhihina yacni aflagaado oo waradi safiiha ayaa tahay, doqon ayaa tahay, xoolahaaga ma dhaqan kartid, anaa kuu dhaqaaya ha dhihina. ee waxaad tidhahdaan hadal wanaagsan oo ah xoolahan adaa iska leh, aniga waxaan kuugu hayaa inaan adiga kuu khidmeeyo, adeegaagan meesha u joogaa, maalkaaga si una kaaga dhammaanin oo muddo uu kuugu sii joogo ayaan kuula shaqaynayaa, adaa iskale waxaan. Marka yacni qofkii maalkii maadaama laga celiyey waxaa loogu celin maslaxadiisa ay tahay, hadal yacni niyajib u keenayn yaan la dhihin hadal wanaagsan ha la yidhahdo. waquulu lahum, waxaad tidhahdaan qowlan hadal dhaha macruufan oo macruufa. wabtalu lyataama, agoonta imtixaama, agoonta markay soo weynaadaan oo ay gaaraan heer ay ayagu la wareegi karaan hantidooda oo ayagu ay dhaqaalaysan karaan, waa in faraha laga saaro si hawshooda ay u qabsadaan. waxaa marka wabtalu imtixaama alyataama, agoonta yacni hadda agoon ma aha laakiin way ka weynaadeen agoonnimadka, way ahaan jireen agoonta imtixaama. xataa idaa balaquu, markay gaaraan annikaaxa, guur markay gaaraan, yani agoonta marka intay weynaadaan marxalada guurka ay soo gaaraan macnaha ay qaangaaraan, fa in aanastum, haddii aad ka aragtaan minhum ayaga xaggooda rushdan wanaag, haddaad ka aragtaan dad yacni caqli badan oo xisaabta yaqaana oo maalkooda shaqadiisa yaqaana oo aan iska dayacaynin oo yacni karti leh, haddaad ku aragtaan, fa in aanastum, haddaad aragtaan minhum xaggooda rushdan wanaag, haddaad ku aragtaan, fadfacuu u dhiiba ilayhim ayaga xaggooda amwaalahum xoolahooda u dhiiba, walaa ta'kuluuhaa ha ka cunina israafan xadgudub, wa bidaaran iyo degdeg, an yakbaruu inay weynaanayaan, yacni marka ilmihii ay soo gaarayaan masalan qaangaarka sanadaha ugu dambeeya oo ruuxa agoonta gacanta ugu haya maalka inuu is yidhaahdo warberi ayay kaala wareegayaane, meeshii lacag badan aad ku wareejin lahayd intaad lacagta sii cunto ood boobsiiso, in yar oo usoo hartay war lacagtii intaana idin soo hartay intaan la wareega ha dhihina, sidii caadigaheeda markay yaraayeen baad usoo dhaqaalayn jirteen, biilkii intii aad siin jirteen oo kale intaad kusoo wadaan sidii asagoo oo a ku wareejiya,
ها بوبسينينا سي ادوغا دميسان خولها اغونتا ولا تاكلوها كعونينا اسرافا حد غدب يو بدارا دقدق ان يكبروا اني وينانايان يعني المهم مركي سو وينانايان كفايديسش دراد اساسا يلينا ومن كان غنيا قفكي كمارما xoolahan agoonta ee u dhaqaayo qofkii ka marmo oo yaani ilaahay dirti yaani isaga shaqeeya oo xoola aan ka qaadanin oo qani ah oo meel kale wax ka heli kara waman kaana qaniyan qofkii qani ah fal yastacfif ha dhowrsado oo ha ka dhowrsado yaani xoolahi agoonta inuu qaata ka dhowrsado waman kaana qaniyan fal yastacfif waman kaana faqiran qofkii faqiir oo ka marmina maadaama ayagu u xayiran yahay oo xoolahooda uu ka shaqeeyo yaani waman kaana faqiran qofkii faqiir oo xoola kale oo uu kaga marmo aan haysanin fal yaakul ha cuno بالمعروف السي معروف وحوغو عنو أو يعني سيدا مثلا شقالة عادية أو أما الدكان قضا أما ميلك شقية يعني انت أوكا قاطة أوكا لي أغانتي حولي هذا كإجار أهان وغوغا قاطة كرا عدي إلهي ديرتي إساقات أقاليني سي أيضا إسكوف فلان أو وحبا يعني أنو قبا هنين حولي هذا أي كبدين هنا انت حولها أود أقالي سو ساسن هوغا هيسو عدي أن كمبار منا سي معروفة معروفة حالي هذا انت أتكا قاطة تمركي روح لوشي أولي هذا هبل انت أسو أغانت العكتو ذا كعنا ayna madax gacanta saarin dhihin war inna lillahi warniga xooluhu ka dhameeyay oo dhahayaan waa arin macquule bal ee waliba inta ugu yar ee ugu hooseysa ee dad loogu shaqeeyo sidaas agoonta u dhaqaaleya fa idaa dafactum hadaad u dhiibtaan ilayhim ayaga xaggooda amwaalahum xoolahooda hadaad u dhiibtaan oo markii xisaabti aad soo dhameysaan oy weynaadaan ood garateen inay dad mas-uul ay yihiin hadaad xoolahoodii agoonta ku wareejisaan فإذا دفعتم هداد ديبيسان إليهم أيها حقوض أموالهم حولوذي هداد ديبيسان وتكور يجنيسان فأشهدوا مرخاتي قلية عليهم كركوض إن الحولي كوري جسيم داد مخاتي السماية حي الأغانتو ويتوهم بدنيهين واتصومالي إلى ذنب حي لهن أغان كوري أبيه إن ذن دلين أغوط دارو يعني عقدة من بوحوق قباءة وحاق وأن لقاضنا يا مركا هدنو مركا ذو ريجيني سنة داد أجيك كيو أنت تكوري جسا أسكتك تان سوقي وحيكو قلينا وحو نقصو وريجي مالا مركا مال عد أو يعني داد كي أولاني وذن فهمي كران حولوه ذو كله وريجي سيها دو أذيك السمعة داد دا إن مال علا يعني أن لوغا حق حقنين مركا فأشدو عليه مرخاتي قلية وكفى بالله إلهي بانا كفلا حسيبا حسابين إلهي بانا كفلا هدى أضو حق قرصته إلهي ماشا أضو حق تقوقيا يعني حسابته يما اوغي وان اسدوا مرسين كرا هاي سو دو مرسينينه الهي يا حسابيه اه حسابيه كو اوغ ميشاد واخ دغيسا ايا كولا سوده ادون واخبا كخيانن اغونت خولهودو كو وريجي درسي انا مانتي انت اسكو اوغي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.